Aabaha isla soo hadalna maamadii gabadha dhashay waxayna diyaar u tahay inay ku imaato. Inkastoo ay fiicneed in ay u tagtid maadaama ay dumar tahay, haddana saasay tahay haddaad ku qanacsan tahay in lagu imaado, diyaar ay u tahay inay ku imaato. Xagee kuugu imaataa goormaas ku balamiyaa? waraadi malmalka ma laga ilo markaa dhalasho kumadi arrimahan oo dhan iga xir. Haba arrimaha mid xirmaysa maahan, haddaa isdhooxi taa xir sababtoo ah meesha owlaada taalo. Reerka mar walba ila soo xiriirayaani ma xumeeyaa qof xun maa noqdaa. Ani horaa kula hadlay ilmahaas markay dhashaan unba arrimahaas kala hadlaya. Abowsa kugu soo laalaabanayo inaad dareentid isku day. Ani ilmahayga mustaqbalkooda inaa ku dheelo ma rabo. hadalkayga haddaa maqleed wax walba mar hore ku hagaagi lahaayeen maanta u dambaysa arrimahaas aa kaala hadlo haddaa iila imaatidna irida iga bixisaa dib dambana iguma soo laabanaysid. maxaa kuugu dhaco la socota? Hooyo ma aqaan dhabarka dhan ay xanuunayo. waa iska xaaladaas waa lagu yaqaanaaye. dib ma lahan ilaaha ku kala keenaya iska dulqaado. Albaabka la soo garaacayaa soo furaha. naabalkaale albaabka marka iisoo furiis qofku yahay ma ogtahay. qofka markuu faamiligiisa wax la ogyihiin way qurux badan tahay ayaa kula og waxaan na iga gal gurigan fool xumo u dhiman ku dhigi kariye warayaa waaye. Maama ii waran see tahay? Maama waa kaa raalgelinaa intaa kaa soo dahay ama kaa maqnaa. Aabbo waa u tagay arrintiina waa la soo wadaagay saa sheegayayna noqotay. hooyo dhib ma lahan adi kolley ilmaa tahay waxaa laga yaabaa hadalkaaga inuu dhayalsanaye maalin uu guriga joogo uun ii sheeganaa u tagaayey. Maam haddaba xaafadaa ka imaada wuuna joogay. haddee saas tahay hooyo waaba si wanaagsanna waa israaceynaa xijaabaa soo xiranaa. Aabbo waa ku baryaa markaan le maamada ila socotay ha igu ceebeynin. ilaa iigii ay dhahday waa tanahay biliis si fiican ula hadal. dhawaan waxay rabtay igu sameeya ayada leh ha igu ceebeynin. soo gal maamo. maama aabbuha kana soo dhow fadhiiso. walaalay waran see tahay? walow ay ku qurux badneed inaa gurigayga iigu imaato haddana dan iga kaa soo gasha ayaa gurigaaga i keentay. dabcan wiilkaagana wax walbuu kuu sheegaa filaa. qofna balala-aan la isaga ma imaado adoo dumarsi ku awood gurigiina imaatid. taas marka hore aa kula hadlaya ayaaba ka afeeftaba waana ogahay inay qurux badneen laakiin anagaa waalido inaa isfahanay ku wanaagsantaa maadaama dadkan dad dhalinyaro ay yihiin oo qaladna ka dhacay adigana sida waalidkiina u fikirtaa lagaaga baahan yahay. wiilkayga kurinadiisa oo kusoo dhibtooday waddo saxaana kusoo koriyey waxaan aawadaan ani ma fahmin. anigu markiiga hore saanay lama filaan iigu noqoto waana la yaabanaa laakiin dad dhalinyaraa waaye qaladkana wuu ka dhacay. sidoo kalene wiilka wuxuu islahaa wax la-aan baa lagugu diidayaa ayuu waddo kala maray waddo furanayna ahayd wuuna qudbasiraysta gabadha owlaadana maanta asagaa iska lehe xalkeen.